بسم الله الرحمن الرحيم بيان كسو بحي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية كدب مركي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي وكاركي ورباهينتا ورقد بالمرسان شروع للدلقة وكسو بحي حفيز كمدحوينها وحاوصوه ساري بيان كان كو كحد قدب كشرعيقا ورقد كسو بحي مدحوينها عيوان كيدو وها هكينتا أوودها وزير كواد يدر درقلين تدورشا للدلقة وميت سيعط وهرر مرسان دستور كوميلغاركا قرنكا وحونا سعاد ugu been abuurtay qodobka 87 iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in madaxweynuhu u faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa labo madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka xarfihiisa A B C D E F G H kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumadu ay awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda oo golaashaha iyo fulinta xeerarka maamulka diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda dhaqangelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka ilaalinta danaha dawladda magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dawladda waxaa sidoo kale madaxweynuhu u jabiyay qodobka 400 ee uu ra'iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada madaxweynuhu waxa uu jabiyay qodobka 403 ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisu xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhaxeysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra'iisul wasaare cusub iyaga oo waajibaadkooda u fulinaya si cad golaha xukuumadda afar madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 19aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekayd 8 Febraayo ee sanadkan isagoo isku dayaya in uu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan shan hadaba iyadoo laga duulayo sareynta sharciga ra'iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka 4aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo kaliya go'aannada waafaqsan dastuurku wuxuu caddaynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee ba carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda kow madaxweynaha oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd in uu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldareystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo ra'iisul wasaaruhu loo igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay labo nasiib darro madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada jabiyeyna heshiiskii la gaaray waxyeelaynaya awoodda ra'iisul wasaaraha islamarkaana uu abuuray khilaaf baahsan taasoo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiiggu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyay ra'iisul wasaaraha ee hoggaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka waxa uu sidaas oo kale isku dayay burinta heshiiskii 27-kii May 2021 ee lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go'aankii muddo kororsiga ahaa ee madaxweynaha 12-kii Abriil 2021 uu sameeyey afar si la mid ah xasaradihii la abuuray uu abuuray madaxweynuhu 25-kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakacii dadweynaha Muqdisho warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin damciisii ahaa in uu dalka ku soo celiyo colaad sokeeya ama si aan sharciga waafaqsanayn uu ku sii joogo xafiiska dalka ugu sarreeya lix dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka si waafaqsan qodobada 99aad iyo 400aad iyo 403aad ee dastuurka ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka labo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo kii 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agoosto 2021 ee uu gaaray golaha wada tashiga qaranka ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyaga oo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka saddex ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya inay fududeeyaan
oo u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. Afar, si waafaqsan qodobka 127 faqradiisa ba si ama ca iyo e ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga iyo hay-adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, isla markaana ay sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka uu ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ay ugu adeegayaan dalkooda, wuxuuna u xaqiijinayaa in xukuumaddu ay ka go'an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Lix, ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in aan la aqbali karin in miisaaniyadda qaybo ka mid ah hay-adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda dalka, waana in hay-adaha maaliyaddu ay ku taagnaanta iyo ugaansanaanta wareegtadii uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray 9-kii bishan oo ku salaysnayd isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Baq, kow, sida uu qabo qodobka 3-aad ee dastuurka ku meelgaarka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'daas aasaasiga ah ee kala soconaanta awoodaha hay-adaha dowladda, joojiyana faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka oo tusaale ay u tahay sida uu isugu dayayo inuu hor istaago kiiskii cadaalad u helidda Ikraam Tahliil Faarax. Labo, ra-iisul wasaaraha isagoo ilaalinaya danta guud iyo qaranka iyo nidaamka dowladnimada, waxaan ugu naseexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyada doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo isku dayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Saddex, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho, is-ilaaliyaana nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto howlaha doorashooyinka dalka oo hadda waddada keliya ee u furan ee lagaga baaqsan karo in dib loo noqdo. Afar, ra-iisul wasaaraha isagoo u mahadcelinaya doorkooda waxa ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka, wuxuuna si gaara u xusuusinayaa in ilgaara lagu hayo shaqsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darrada siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii, ballanqaad, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo in ay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka loogu kala wareego si nabadgelyo ah. Wabillaahi towfiiq. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxa uu soo saaray bayaankan. Kow, ku xadgudubka sharciga. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareermarsan dastuurka ku meelgaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobka 87 iyo 90-aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in madaxweynuhu uu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Labo, madaxweynuhu wuxuu si kutalagal ah ugu tuntay qodobka 99-aad ee dastuurka, xarfihiisa A, B, C, D, E, F, G, H, kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu ay awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaashaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda, dhaqangelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dowladda. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu jabiyey qodobka 100-aad ee uu ra-iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Madaxweynuhu waxa uu jabiyey qodobka 103-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra-iisul wasaare cusub, iyaga oo waajibaadkooda u fulinaya si cad golaha xukuumadda. Afar,
مدحوينه وحا وإسكان دكتوري قذب كو إسراشنا هذا دستورك وقيحية مددا حل هينت مدحوينها وأفر سنة وقبل لابتن مالنتا حل كلور داريو كنا أكيد سيدة دي فبرايو سنة كان إسقى إسكود ديا إن أفرجليو أودها دستور جاي حكومة دا سو أبورو فوضى يدقن عشلاهن شن هذا بقى يلو لقى الدولة يسرعين تشرعية رئيس الوزراء إسقى حكنا يقذب كأفراد فقرتي سكو هذا دستورك وقيحية حكومة دو إن يوه قاسم يسوق كليا كأن هذا وافق سن دستورك وهو عدين يا إن أنا يوه بكجرين ورقد شرعي درضة أي كسب بعدي مدحوينها لورا أنا لوه قاسم ينها بيراته ب أرقلاين تدور شوي كإسياسيين تنا بتقولي هذا يدقالها دولدة كو مدحوينها أو مسؤولي دي سواء هيد إن أضل ككوها جو دور شوي إن ده فرن أو ديمقراطية أيكو قول درستي إن وفلي واجبات كاس دستوري كاه تاس أو كنتي إن لجارو هشيس كي تدوي تبنكي سبتمبر لبي اللواتن لواتن أو رئيس الوزراء هو لا إجمادي إن وفلي هشيس كاس سي أي دل كوكر دعو دور شو هشيس لجودي هاي لبو نصيب درو مدحوينه سقو استعمال يقار كم إذا هي أذاه أمنجا يحفيز كيسة وحا أمالمو قدوهد باللاوي إنو كود نقاقو فلال وكوفاشيرين يدور شدا جاويينا هشيسكي لقاري وحيالين يا أود دار إزال وزارها إسلامر كان أبوري خلاف باسن تاسو ودنبين ومدحوينه قاضي إسكو ديجي ديجو كوداتي ومدو كرسيقا ها كاسو ولي آنو كتنازلين تلديدي مدحوينه وحو بليهي لصور دافي قاضي يتلابوين وكو عرقلضين يا أودها دستوريقا ها و البرلمان كهرتيسا ديبو علي رئيس الوزراء هو قامين تأمني يدور شو هنك ذلك وحوصيدا سو كلا سكود يي برينتا هشيس كي تدوي لواتن كي مي لواتن لواتن يكو لقصة أفجري قلاصي كده شيء قان كي مد كرسي جاه مدحوينها لبي إتمن كي أبريل لواتن لواتن يكو دي وسميه أفر سلم إذا حصرته الأبوري مد أبوري مدحوينه وشان لواتن كي بشي أبريل إيه كاري كلا جبك عيدا كقرنك يبرك عيد دوينها مقدشو ورقد شرعي درد اه وصوص على مدحوينه وحي دليل اتهي ان ان ولي كتنازل دمعي سي اها ان او دلك كسو عليو قراد سوكايا اما سي ان شرعي وافق سنين او كسي جوغا حفيز كدلك او سرية لح دردر قلين تهولاها هي ده دولد يدور شوينك سي وافق سن قضبات سقال اساقاشنات يبقلات يبقل اسدحاد يدستورك رئيس الوزارو وحاو فريا رمان هي ده دولد ان اي سي عادي او قتان واجبات كودا شقو وأديجست شعب الصوماليات يرالين تأذنها قرنك. لبو. سوى فقصن جيسيدي تضوي تون كي سبتمبر. لباتن لباتن يكي تضوي لباتن كي مي لباتن لباتن يكو. يو لباتن يلبدي أغسطس لبده كوني كودي. إيه وجاري قلها وضطش قرنك. رئيس الوزراء وحوفر يا دمان هي أذاها يجدية الدور شو ينك إهير فدرال إهير دولة جبلات. إن أيدر درجليان لما يسترك الدور شو ينك لبده أقل برلمانك يجو يرالين يا جدول كجود الدور شو ينك دلك. سدح رئيس الوزراء وحوكو بورين يا مدحوين ياش الدولة ذا حبناها كدولة دفتر على الصومالية إن يفضيان وأفضيان جودية دور شوين كجودش الواجبات كودا شقق سيلور لما يسرق دور شوين كذلك أفر سوى فقسان قذب كبقول تضبط بقول لبعطني تضبط فقرة دي سبب سي أما عا إيه دستور ك قرن كصومالية رئيس الوزراء وحوفريا تلياش عيد ماذا قلب كسيدا إن أنا يكمل من أرمها سياسة دوران تلينتا شرعيكا إيه أداها ديمقراطيكا إيه إلالينتا دستوركا إسلامار كانا أي سي وطان واجباتكا كسارا إلالينتا نبتقليادا موادينينتا صوماليات يحسلونا دي قودية قرنكا رئيس الوزارو وحاو قيبها كالدوان عيد مادا قرنكا وكبو قادين ياسيدا قيسي نمادا ينفهر نمادا له أيغو أذيكا يان دالكودا وحاو ناقو حقيجان يا إن حكومة دو أيكا قو أنتهي جوكتين تا حقوق دا عيد مادا يقادستا تلاوة كستا أغرب استاك وآه قيسياش أتاقن دفاع دالكا إيو قودهان دالكا صوماليات لح رئيس الوزراء وحو هوست كحريقيا إن أن لا أقبل كرين إن ميزانية دقيبة كمدة هذا الدولة الله استعماله سكة بحسن نظام كهفنان تمالية دلك وأنا إن هذا مالية دو أي كتاجنان تو يو جانسنان تو ركتدي ورئيس الوزراء وصار صاري سقال كي بيشن أو قصلا سنيت إسلا حساب تنك يدافرنان تو باق كو سيدا أوقاب قضب كسد حادي دستور كو ملقال كا رئيس الوزارو وحو حصوصين يا مدحوينها إنو إلاليو مبادئ داس أساسي كا كلاس صعنان تا أودها هي أداها دولادا جو جيانا فرقلين تا أوقها يو حكومة دا يقرصور كا أو تصالة أي أطهي سيدا أو سقود دا يو إنو هور استاغو كيس كي عدالة يهلد دا إكران تهلي الفارح لابو رئيس الوزارة إساقو إلالينا يدد تقود يقرن كا يا نظام كا دولاد نمدو
waxaan ugu naseexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyada doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo isku dayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Saddex, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho, is ilaaliyaana nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto howlaha doorashooyinka dalka oo hadda waddada keliya ee u furan ee laga baaqsan karo in dib loo noqdo. Afar, ra-iisul wasaaraha isagoo u mahadcelinaya doorkooda waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortaga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka. Waxa uuna si gaar a u xusuusinayaa in ilgaara lagu hayo shaqsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darrada siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii, ballanqaad. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo in ay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada, iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka loogu kala wareego si nabadgelyo ah. Wabillaahi towfiiq.